ado hada aqabu iyo agar li ku jira nabad ishaadu hilantay lesama hataatiyo aan halkan fanaaniinta qaranku waxay isugu timi ee baa ku jeediyaan tuulooyinka reer Soomaaliland meel kasta oo joogaan waxaan hadalkay noo bilaabi doonaa maxamed axmed dusi horta kolley waxaynu halkan isugu nimadoonaa wada garanayna fanaaniinta qarankuna waxay ka madax bannaan yihiin cudurro badan oo imika waddankeena ka jira waxay ka madax bannaan yihiin qabyaalada waxay ka madax bannaan yihiin cunsuriyadda waxay ka madax bannaan yihiin foolxumooyinka iyo dhibaatooyinka iyo ceebaha maantana annaga oo mid ah halkan wada fadhina waxaanu soo jeedin doonaa fikir ahaan kulli dadku wayna tuhmayeen ummadda reer Soomaaliland waxay noo tuhmayaan qof waxay noo tuhmayeen wacyigelin waxaanu halkan rabnaa isugu nimid inaanu wax ka nidhaahno sidaa daraaddeed waxaan hadaf u wareysan doonaa fanaaniinta in dadku horta nabadooda ilaashadaan nabad waa mahuraan nabadda bini aadmiga ku nool dalka ku nool ciidda ku nool xayawaanka ku nool oo xoolaha ku nool nabad la-aan waxba ma suuro karaan khatarta ahay agaa kusoo dhawayn doonaa horta mahad ilaahay baa iskale anigu khatra ahaan waxa aan doonayaa in aan horta u tacsiyeeyo rabshadihii dhacay ee ka dhacay doorashadeenii wanaagsanadeenu qabanay intay ku dhimata allahu naxariisto inta dhaawacantayna ilaahay habooga dhayo waxaan u mahad celinayaa shacbigii wanaagsanaa ee nadiifta ahaa ee sida quruxda badan u galay doorashadii ee bilaa cudurka ahayd haddaba anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta qaranka Soomaaliland waxa aan shacbiga reer Soomaaliland waxaan baaq ugu diraynaa oo aanu ka baryaynaa oo dhalinyaradayada iyo odayaashayada iyo islaamahayada iyo raggayagoo dhan ka baryaynaa iyo inta xilka doonaysa iyo inta mas-uuliyiinta waxaan ka baryaynaa in ay dhibaatada iyo rabshadda ay dadka joojiyaan oo innamada yarare naga dhimanaya aanay dhiman oo habluhu aanay dhiman oo islaamuhu aanay dhiman oo dalkani uma baahna dhibaato iyo qax wuxu soo arkay ma uu soo arkay waanu idin baryaynaaye waanu idin baryaynaaye inuu dejiyo dalka wixii natiijo soo baxdana ilaa hadda waxba lama soo saarin wixii soo baxdana ha loogu qanco oo aynu isku hambalyayno oo cadowgiinnu yuu idinku hiysanno assalaamu calaykum waxaan u mahadnaqayaa bulshooyinka Soomaaliland meel kastoo ay joogto dadkii sabray ee dhaxanta ku sabray ee cadceeda ku sabray ee bilaa quraacda ku yimid ee safka si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga dadka waan u mahadnaqayaa qaarna waan u tacsiyeynayaa dadkii shaqaaqooyinkii yaraa ee maalintii dhaweyd ka dhacay magaalooyin qaar ka mid ah Soomaaliland waan u hamboohan leahay tacsi baan u dirayaa wixii dhintana sabiriyey maan allah inaga siiya baan leahay wixii dhaawacmayna allaha caafimaadkoodii si degdeg u siiya ayaanu leenahay musharixiinteennana waxaanu leenahay waxaan leeahay waa nimo yahow dagaal weynu kasoo daalay dhib weynu kasoo daalay dadkanina waxaad moodaa inay hadda kasoo qabsadeen meel fiicanna waxbay noo marayaan qof walbana intiisii isaga taabacsanayd ha la hadlo wax wanaagsana u sheego annaga oo ku hadlayna afkii fanaaniinta iyo afkii bulshada Soomaaliland labadaba waxaanu leenahay warnimaye oo ha la ysku sabro ha la ysku dulqaato nabaddana ha la ilaaliyo ayaynu leenahay waa nabadda ha la ilaaliyo magaalooyinka qaar ay rabshado ka dhacaan waanan u tacseedanaynaa inta dhimatay allahu naxariisto inta bogtana allaha caafiyo waxaanu leenahay qabyaaladda ummadii qabyaaladda iska daaya qabyaaladda waa qurun qabyaaladdu xun bay kala eridaa waxba isma soo jiito qabyaaladda ayaa inagu badan qabyaaladda inaga daaya ilaaha qaadir raxmaana samada laga doorto qofka la dooranayo qofkii la doorto weli lama sheegi natiijadii marka lagu dhawaaqo qof alla qofka uu noqdo loogu hambalyeeyo kii waayena baritoole wada u heli markuu soo sharaxo ummadda ha kala dilina ummadda ha kala dilina ummadda ha kala dilina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan leeyahay ummadda jamhuuriyadda reer Soomaaliland dhammaanteed horta waynu guulaysanay lambar koob yaa guulaystay waxaa guulaystay shacbigii kayuuga galay
هل يهبان سوتشي ذي اعذي ايا قوليستي وحا قوليستي صدح ذي حصبي اي ترتمي اي دورشاد حراشا قلي ايا قوليستي ايسو قين قران كي نودن با قوليستي كهلا قوليستي كلاغا هلا قوليستي دمان تبون قوليستي قوشينين قوضحو وبدلو ماها وحا وي ولا ليال waxaan nahay qaran isku dhisan oo aan kala marmi karin oo aan qabiil kaliya xusbi ma noqdo laakiin marka aan isu tagno ayaynu qaran noqonayna qaranimadeenuna saasay ku dhismaysa hadayno ololaynay oo aynu kiyu galay oo aynu cod bixinay inaga waxa waajib la inoogu lahaa marka aan bulshada nahay inaynu codayno laakiin inay nafta horo la inoogu male xusbiyadu iyo siyaasiyintu iyagana waxa baaqaan u dirayna waxa weeye dad cadaalad waaya sidii cawsha kale yaacay cadaalada hal la ilaaliyo waxaan la hadlayaa commissionka iyo inta arintaas qusayso intixaahana waxaan leeyahay noole nabadda kama maarmi karo nooc kastuu yahay horaanjaa nafteed looga digay nabar colaadeed nina raaxo uma seexan karin nowda diriireede niyad godob ogsoon baan leedahay naxdin gogosheede dad yow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo waa naruuro waa lagu nastee nabadda kaalmayso nasab iyo goba kaashatee nolol ku qiimeyso waa lagu nimcaystaa ifkeen nabadda soo hoyso naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgala haybso dad yow naara shaydaanka oo nabadda daaweyso oo taladu ha ku naafacdeen nabad islaam beegso afxumadu nactooyay dhashaa nabadna waa cadowe haddii aan nabdigu joojin karin eray nusqaameedka ama nuqulka uurka iyo qalbigu nuxurka baandaynin carabkaaga nuuxsaday dibnaha nooda hadalkaaga nacasnimo wixii kaaga yimid way ku naasibiye najaxaaddu waa gacanta oo dib u nagaysaaye nabarada naxliga beere iyo nuxnuxdiya beenta ficilada nuxuustaa caqliga naaqusaa jecele kolka nadi inkaare dacana nicda la irmeeye dad yow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo dad yow nabaddu nuur kuu bixiyo waa nasri ilaahe kuwa aana fahagoynin baa naaladeed hele waxay diiqan naxariis u tahay duul nasteexaae farxad iyo nashaaday heleen awlaad nabadeede nasiib waxay u yeesheen cilmiga inay naqaystaane qarannimo nolkii wada shidaa nabadda weeyaane warmaanudayda gooyiiyo dagaal lagu nabaad guuriye dad yow nabaddu waa qaaliya noqo kuway deeqdo nasab iyo gobaa kaashatee nolol ku qiimeyso waa lagu nimcaystaa ifkay nabadda soo hoyso naadiyada ku dhaafiya adduun nabadgala hayso dad yow naara shaydaanka oo nabadda daaweyso oo taladu ha ku naafacdeen nabad islaam beegso dadweyne inaba cod ba laydhi kulaa codkii hore bixisay niman kale wixii ay ku kala baxaya dad bayna u xilsaaran oo dad baa ka masuul leh yaynan ku dabaa lubin waxaan ku diraynaa marka ugu horeysa jumhuuriyadda soomaaliland dadkeeda oo dhan dadweynaha reer soomaaliland ee ka qayb galay doorashadii xalaasha ahayd sida nadiifta inoogu dhacday ee nabadgelyada ku dhammaatay ee adduunku yaabay adduunyadu yaabantahay markii ay daawadeen waxaynu doonaynaa inuu madaxweyne soo la soo baxdo wuu soo baxayaa waxay ku xidhan tahay commissionka dibnihiisa saaranta waxaa ka soo baxay meeshii wax ka sii weyn madaxweynihii aynu doonaynay ee masayrka ummadda ahaa ama xisbiyada aynu kasoo dhexfulaynay wax ka weyn baa ka soo baxay waa ilaahay mahadi waa wax ilaahay loogu mahadiya caalamkii oo dhan baa ogaaday dimuqraadiyaddu haddii ay tahay aalad laynoo soo raray oo la yidhi isku doorta inaynu rekoordka jibinay oo aanay afrikana ka dhicin adduunyada kalena ka dhicin taa ka dhacday soomaaliland mar labaad waxaan u hambalyeynaynaa commissionka qaranka oo si wanaagsan hawshoodii ilaa al-aan u wata oo laga sugayo natiijadii ay xalaasha ahayd ee ay dhexda u ahaayeen ilaahay wixii ay ugu dhaarteen ummadda looga baahan yahay waxaan mahad u naqaynaa cidda ka shaqaynaysa musabeedada leh ummadda sidii aynu ku kala bixi jiray u shaqaynaysa magaranaysa reer soomaaliland iyo wixii jecelba waxaa mahadsan oo aada odhanaysaaba warnikaya soomaali ka dhiga ninkan maynka la yidhaahda ee hogaaminayo goobjoogayaasha waxaabaad moodaa oday innagaa markuu hadlaayo waana nin ina yaqaano in badan ka shaqaynaayay waxaan leenahay adduunkaynu joogna iyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool
أبار إيو أولاد إيو أقول إيو لو كورسية أو تكسين تدير باين في الفوقيسي إنك إيو الدنيا دا فرسيد الجيسود المضاح بكرة نول المادير بطانا أرلي إيو حدود إيو أستان دي حدود إيو أفلك اللحان دولي دا هدون كي ينتهي مشارني وانا قوصنا إنك إيو السوبال الليل وانا قوصنا أب يسنج يفع إيو أف إيو دقن كومي دي إيو إسلام لما مؤمنين ومدي هاي السوبال الليل إنت أب تكسين كلا دماغو أروريا الدوف مربو دعاء فريق بدو كله هلا إرما دو دبو قراء وشي دا هاندو يوم مركو انجريس كي تجي أيه إنو أمبنو حدبا حدنا إف كما ما يبينو لي أما تان لين هي أما كدو كي نيال دوت كي أساسيو إنا جوني راشتان هذا كو واجب تان ومد السومال لو أو كو كعي وذيك النقام كور تديا أقويا هن كي نيال سياسي كامي كا أفكار لو ذاقي يو تشي دم دي سني يسكاش ديلي هين أديك حد عطا الدواس تبص على أيام من باتشوا دعب وكهرباء واليوم أمريكا جرا. إذن كدورتان أحساب تجس ونحطها. هؤلاء شو أحد يقول قلي أفيا وكرش غي به سؤال لا. أنت سنقيم كوكشرة إلى هاي باكرنا يسنقيم كوكشرة إلى هاي هنا وافتشي. شعبك ولا هم بديجي مشرحين تي ولا هم بديجي. سد ولا سنة دور الشغل نقول عدنا ولا غورهم. أنا أقول لهم بدن أيام تونينا. soo koobo aan mid wuxuu ku saabsan yahay mushafciinta sida dadkii horeba yidhaahdeen midna shacabigu ku saabsan yahay musharaxiinta waxaan leeyahay war markii aad ololeynayseen ee lahaydan hanada doorto nin walaba intaa soo bilood baa taagnayd madaxdiya dabaysha dadka maalintaa wax wanaagsan ba u sheegaysay waan habaryayn doonaayo haddii layga helo waan mahadsanahayo kayra uu wanaagsan yahay wixii wanaagsan ay markii hore dadka u sheegaysiin intaanan codkaydisiin imikana u sheeg intii aa u sheegaysan wanaagsanayd inteed baad idinka duuliyay haddii kale waxaa wax kale jiraan noqonaysa wixii aa noo sheegaysiin iyo gacmihii ay saysateen ayaa dadbeenoobiyay taas waa mid dadka markii aad ku lahaydeen noo codeeya nima la cid ku ma codaysan haddii tiraa haddii waayo xabad baa hidaya oo dadkan laynaya ninkii oran lahaa fuudka lagu maridii laakiin nin walba wax wanaagsan buu sheegay war in maadar hayaalo waanu idin baryaynaay wixii wanaagsanayd dadka u sheegtay noogu celi shacabigana waxaan leeyahay war dacod baa laynagu lahaa codkii laynagu lahaana waynu bixin nin bay igu yidhi markii maanteen codaynayay shimbiradu shayada saaran qeyriyada ka codeeyey dayaaradda hoosteed ku shimbirood ba dayaaraddii fuulay wuxuu yihi anaga waxaan shimbir maanta waa maxoo waxaa roo goob joogayaal shimbir roo goob joogayaashii kamid saqdii dhexaan gudo nin ba iga hor yimiyo waxaan sarkaar ku kaa qaadaya sharabaadkii baan geliyey waa dee qof walibana ira mid buuha waa dee dadaalkii intaa leega ee aynu shicibow samaynay hooyadii uurka lahayd ee soo karlahday tii caruurteeda maalintii tamaadhow iibinaysay tii gurguuranaysay odaygii soo karlahay ilmihii yaraaye bishii orora ku jiray dadaaliyey wardayaynan arrinteenni ceeb ku dhaqdhaqi ceebyaynaa ku dhaqdhaqi reer somalilan baynu hayna maanta dayaynaa qabiila noqon annagoo tan fanaaniintanna aad baan naga xumay intayadan iyo inta kale naga maqan kulligayo xisbiyaan u codayn dad meeshii kun baanu kala mid nahay qof waliba mabda buu lahaa haddana waanu wada joognay iminkana waa naga wada joognay maxaa idinka idin dheeraada dee waalidkuna oo tacaruro ayuu dabada ka soo geli cilladda caruurta guryahay kala yimaadaan walaalayaal caruurta ciladdaha laga masaxo bismillah dhammaan waxaan salaamayaa horta dadweynaha reer somaliland koone ilaa koone meel kasta ay joogaan gabad iyo gudaba talabaadna hadalla iga horreeyay mid dafran soo jeediyay intaana waa la hadlayaa wanaag baa lagu hadlayaa sidii carab jiray sheegaysay dee wanaagyaa nagu hadlaysiin iyo aydan magaraasa farxad leh aan food ku galay haynaga xumaynina nin midda kale xisbiyada haddana fanaaniinta nahay annagu barnaamijyada xisbiyada waa wada eegnay wax fanaaniinta leeda kuma qoraa haddana waan u heesin mid walba mid walba soo dhawo mid walba fanaaniin ba ayaa ololaha la gashay oo ololaha u watay imikana wuxuu sidii aanu idin ku wanaagsanayn inuu loo hajin la wadnay imikana arrimaha ha lagu soo gabagabeeyey daba filiqrayaan ee dadweynuhu dhibsanayaan inaga ilaaliya waa arrimayo farrimaha aad dadka u diraysaan ka ilaaliya dee
هذا عطيه دسيلي يا خلص كلام نوقي سنني ولا الواد مهات سنتين ولا كلها إذا كنا واد مهات سنتين ما ندوك ورينا بسم الله الرحمن الرحيم ولهم مالك الملك توت الملك من تشاء وتنسع الملك من تشاء وتعيش من تشاء وتدل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تليت الليل في النهار وتليت النهار في الليل وتخرج حيا من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب سبحان ربك نوه الرين إلهي ما مهضرنا نسكلا إلهي وحنكم هذين النوعين كيس إلهي وحن وين تعدوا نعمة الله لا تحصوها نعم هذا إذا هذا تريت الآن ما تريك كرتان وكوب كرتان وعكلوا إلهي وين شكرتم لا سيدنا نكم الله كفرت من عذاب الله شديد أنت هك بعد ولا ليال وحن هل كان جعل هاي والشدة سومالي لان جودهان لما أنت يتبع إن نقصه جود بيو دردار وحويان وهي النمو يا أبو النمو يا وحويان يا علم النمو أن هذا الكي هذا الكي إلهي هذا الرسول كبا هذه المرة كأقوه الرئيو طبعا قيبوض ما كده يا قيب تهوره مرك أقوه الرئيسي إلهي وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاق الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون إلهي وحن صلاة ذكر القرآن كده حديثة في سورة النحل آخر كده قرية يقوم يا قارئ يكون هي نبي يني بتجلس يو كحصلي خلص غير جل جهول بلوج بلاريجي وهو حويا كوه حويا نمعدي كوك بريء وكشوري نكواي فاضاق الله لباس الجوع والخوف ما كانوا يصنعون واحد من السينما إلى الأمان وقل نركع عصلا يكيك عشرة إن سيد درت ما أنت وحويا حالها نيا ولاها نقول الله ينصر خيره وعذر ولد بيسيني نا وحويا وحن وصعنا إن وحويا أينو أرنت كرسيا lagu wada fadhiyo ee ina wada qaada ee aynu ku sharafta ku leenahay ee ku shaqeysanayno ee ku cibaadeysanayno ee wax lagu baranayo ee lagu seexanayo ee lagu soo toosayo ee waxa weeyaan nolosha ay waxa weeyaan la islaantii suuragal ahayn maanta inaga caalamka waxa ka jira hareeraheen eegayna aan arkayna waxa weeyaan inaynu taagarno oo waxa weeyaan aynu ku xisaabtano amniga iyo muhiimadiisa waxa markaa waxa weeyaan anigu gudbaya inay bashar ku maalinta ay leedahay inaanay aad wax u garanin laakiin maalinta ay waxa weeyaan arintu ay ku adkaato inay weeraarugaan oo aniga waxa weeyaan meel wax ka soo qabtaan aanay jirin sidaa darteed dulkan maalinta laga qeexay dhamaad u duuleysay namaan qoqi waa laga hariyo dhaanashiyays diidan ku dhaqanasi weyn ugu dhawaaqdeene nabadiyo dhaqaalahaan kordhiyo shicibkan dhaylaysay isgan lagu turtabayo guriya wada dhalaalaya baabuurta wada dheehalay lagu dul dheelay dheregiya hadday uga daran dhayday iyo xoorku dhibtii horey doonaysaa dhamma u waaceebe haddii nabada lama dhaaweece maanta lagu dheelo dhibaatada iyo hawshu waa mid aan dhammaanayn dhibada toosayay inaanka lumin dhamma u waaceebe waqulin qabyaaladii xumaanaad u qabdaraane qandha iyo qaaxiyo gadaraane dhisqaana weyn humaciya dagaalada qarxiyo dhiga qubanaya qalalaasawa waxaa dhaliyo qaxiya daawdu ee nabada qoomiyo dantiyo qaabka nololeede iyadaa qaraar laga dhigto loo qandhaanaya iyadaa qaraar laga dhigtiyo qodobka goobaade iyadaa qalbiga naga gasho loo qandhaanayay qur-aankiiyo waxaa laga fadiilay qowlkii nebigiiye qur-aankiiyo waxaa laga fadiilay qowlkii nebigiiye qalbigeenu adagaa dadow gaafil baanaaye kuwii uu diciibsaday fircoon duulkii nebi muuse markii uu ku soo duulay uu kibir ku soo doontay mawjadaa dushoodiyo badoo dulun dulcaynays waati daariiq looga dhigay dooniyo gaala e cadowgii daleed moodaye dabaagucleynay allaa diqsigaae wuxuu doonaa fuulinay iyagana dabool uga dhigiyo dabargoodiye qoom dambaabay baa eebaheen dhabuu duleeyay bulshayaay digtoonow qabiil malaaha diwaane darkaalaa kabcada weeraro duulima tagay dul weynow maroodi bay wateen daalin laga ruur kaydkoodii eebaa dunshiyo deginadoodiiye waa kii shimbiraha u diray dhagaa ku jaasiin
عوز لا داقي بالله قاردي قوندون ايكا نوليني قوم دن بابي بايه بهين دبو دولي اي دوشي اي ديكتونو احموكم اضريالاني دوشي اي ديكتونو احموكم اضريالاني دربا جيري كلون كل يري داي يوم قولاي قالي قيوسي داي داقي كاران دين تفولين تيد سبتي دي بايدي لاشين حرفا دوي دبين كارياليني مركي اوكو داتوكو داعي بهالكي لو ديد احادير اوي دابو شين دماغو واهولي هلاك باكو سو ديجي مركي ابركي ديدي توفارا مركا لاغاردي دي يوغ بدابكا داييني قوم دن بابي بايه بهين دبو دولي اي بلشي اي دكتورو قبيل واتو كدومي اي بلشي اي دكتورو قبيل وكدومي اي وحانو غطان ليا هاي عداري دين داريسيو دبعي سايين سانكو والابا ودوروفو مركو دان ليا هاي دي بيو دران يسو قادو اللا تيخسيقا ابو بريا كانا دم بي اي وليه باو حدو بيا دور كراحا داي دور دورو بلابا مركو توسو دوكسا داي تانا واحد دليل واحد داري دين داريسيو ارلا دانيسي ويلو داقي لغو دوافاي مركي ادونوب تيو ماسي دامرين ردين ويني واتان كدالان دولاي ديبادك جوفتين دوعو فيا تجار ويسين مين كالاتان روناي دفق لغا تغييو فوق يدي ديرانا جيري تاندا تالي لغو ديستيو دوركا كيماي ديغيريو سليد باكو يو ديقالو غالاي innagoon ciida way ka sanoon dulka raa u yeer durba hor marka muuqday dunidu yaabayso deganaasha nabad ee lagu dalxiisay waa deeqaluhu noogartu durka nooray maantana hadii laga daroon xumaaday maantana hadii laga daroon xumaaday way meel aan ciidii dareemay nugu dadka soo gaaliye bulshayay doctor oo qabiil uu ku duniyay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Idmo huruda palida sama huda hudeyo o maha chuga ante walabu habuka Idmo huruda palida sama huda hudeyo o maha chuga ante walabu habuka